warar hadda naga soo gaaray gobolka Sool ayaa sheegayay inuu ku dhintay magaalada Laascanood gudoomiyihii maxkamadda gobolka Sool marxuum Xasan Sheekh waxaana wararku intaas ku dareen in uu gudoomiyaha maxkamad ku dhintay kadib markii gaari uu watay loogu xulay aaladaha ama walxaha qarxa ma jiro warar faahfaahin ah oo ka soo baxay laamaha amaanka ee gobolka Sool iyo taliska ciidamada booliska Soomaaliland dilka gudoomiyahan ayaa iimaanaya wax yar uun kadib markii laga baxay salaada casar qaar ka mid ah bulshada ku nool gobolka Sool oo aanu khadka telefoonka kula xiriirnay ayaa noo xaqiijiyay in hal mar uu lagu warxilay qaraxan gaariga gudoomiyaha oo marayay meel wado ah maaha markii ugu horeysay ee lagu khaarajiyay gudoomiye maxkamadeed xarunta gobolka Sool iyadoo inta la ogyahay gudoomiye hore uga shaqeyn jiray maxkamadda gobolka Sool lagu dilay dil toogashada iyadoona xukuumadda Soomaaliland dhawaan ay dil qisaas ah ugu fulisay dambiilayaal loo haystay inay dileen marxuumkaasi hore uga shaqeyn jiray maxkamadda gobolka Sool waxaanu noqonayaa gudoomiyahan maanta ku dhintay qaruxa gudoomiyihii labaad ee lagu dilay xarunta gobolka Sool Cabdi Shakuur Haybe Kalsan TV magaalada Hargeysa